لا يا رب، لا أراك. آمين آمين. تودي دي توك ترى هي أوتو. إسماعيل إسماعيل. الله وبركاته. وربحين تا بدي توك ترى. لكن الفرق السيء للحيانات قدقة شوكتادة قلها قورتي جمهورية سومالي لان وشاقين لي مددي أولا حيسي لوضع كالفرليه لحياني السديدات إيوه لحياني السيارات صدقوا على الحراسات قلها قورتي جمهورية سومالي لان قدب كالحاد قدقة شوكتادة إيقو قدنية حاولوه وضشقو وحا أي لكل من المسؤولين تقلها gudoomiyaha banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta warbixinta gudoomiyaha banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeynba gudoomiyuhu waxa uu ka mahadnaqay yeelida gudiga joogtada ah ee ugu yeedhay kulanka wadajirka ah iyo cidii wax ka qabashadeeda lahayd oo kale ah banka dhexe wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo leh fulinta sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu sheegay in waajibaadka banku yahay ilaalinta iyo kaydinta lacagta dalka iyo heerka uu marayo la sameeyo qiyaas ahaan April 2018 waxa uu marayay 18.9% marka loo eego maanta April 2019 waxa uu marayaa 6.6%. waxaanu sheegay in qiyaasta banka dhexe ay tahay in wuxuu sheegay in siyaasadda banka dhexe ay tahay haynta iyo jaangoynta lacagta dalka iyo lacagaha kale ee qalaad. waxa kale oo intaasi raaciyay inay u dheertahay ilaalinta shilinka Soomaaliland ee gelaya suuqyadeena oo haddii ay badato uu si qayri caadi ah u gasho ayayna keeni karto in shilinka Soomaaliland hoos u dhac ku yimaado. waxa kale oo gudoomiyuhu sheegay inay wadaan wax loogu yeedho barnaamijka ganacsiga halaash ah kaasi oo lagu hubinayo in badeecadu la socoto ama la jaanqaaday heerka isku beddelka sarifka lacagaha. tusaale ahaan 4 hoteel ayaa la marayaa mid waliba inta uu siiyey nafarka bariiska ah ama baastada iyo soorta wadaniga ahba maalin walba. sidoo kalena waxa uu banku maraa ilaa 500 oo meheradood. waxaanu sheegay in halkaasi ay ka soo baxdo ama ay caddaanayso inay ku salaysan yihiin iyo in kale xogtaasi loogu yeeray ganacsiga xalaash ah. waxaanu sheegay gudoomiyuhu iyaga oo wada arintaasi waxa kale waxaanu sheegay gudoomiyuhu iyaga oo wada arintaasi aynu kor ku soo sheegnay in haddana ay bilaabayaan arrin dhinaca wacyigelinta ah iyagoo la kaashanaya wasaaradda awqaafta. waxaanu golayaasha ku codsaday inay kala qayb galaan dhinaca wacyigelinta warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha. wasiirku waxa uu warbixintiisa ku bilaabay ka gole guurti ahaan waxaad ogtihiin halka uu marayo sarifka lacagta oo ah 8,400 halka dollar. xukuumad ahaan waxa ka go'an in halkaasi lagu hayo oo aanu hoos uga dhaco mooyaane aanu sare uga kicin haddii la yidhaahdo. waxa kale oo uu sheegay in roolka ay ku leeyihiin arrintan ay tahay fulinta wixii awaamiir ah ee ka soo baxa qaranka ama xukuumadda cid kasta oo qiimaha loo gooyey maalmartana waxa uu mutaysanayaa liisanka oo laga qaado iyo weliba ganaax adag. waxa kale oo wasiirku warbixintiisa ku soo gunaanaday in la ilaaliyo qiimaha shilinkeena isla markaana cashuuraha ku waajibay ganacsatada iyo dadweynaha la bixiyo, waayo dal waliba waxa uu ku horumaray waa bixinta cashuuraha iyo ilaalinteeda. warbixinta wasaaradda ganacsiga wasiirka wasaaradda ganacsiga ka gola guurti ahaan waad ku mahadsan tihiin yarmada ballaadhan ee aad isugu kaayo keenteen intii ay khusayso arrinta sixir bararka.
runtiina waxaa dhameeyey gudoomiyaha banka wasiirka iga horeeyey waxaanu sheegay wasiirka ganacsigu inay wadaan xog ururin waxaanay wax u socdaan ama u soconayaan si tartiib tartiib ah waxaana markasta ilaalinaynaa buuq iyo sawaxan hawshaa wixii isbeddel ah ee ka yimaadana shirarka dambe ayaynu kaga wada arrisan doonaa insha allah gabadiina waxaa laysku raacay qodobadan hoos ku xusan in sida ugu dhaqsaha badan wasaaradda ganacsigu u qabanqaabiso shir lagaga wada hadlaayo sidii badeecadaha loogu salayn lahaa ama loogu jaangoyn lahaa raydka caalamiga ah iyo kan laysla qaatay ee baanka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland in la sameeyo wacyigelin ballaadhan oo ay ka qayb galaan xukuumadda golayaasha qaranka iyo waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku saabsan ganacsiga xalaasha ah warbixinta wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta mahadnaq kadib waxa uu wasiirku sheegay in xilka iyo waajibaadka wasaaraddu qaranku ay ugu mas-uulka tahay sidii khayraadka dalka loola soo bixi lahaa waxay mas-uulka tahay sidii loola soo bixi lahaa tamarta wasiirku waxa ugu horeynba ka hadlay dhinaca baahida shidaalka isaga oo sheegay inay 4 shirkadood baaritaan ka wadaan dalka guud ahaan 2 shirkadood weli wax go'aanah kama hayno balse labadii shirkadood ee kale hawshoodii si fiican ayay u wadaan waxa kale oo uu sheegay wasiirku inay hayaan labada shirkadood ee kale macluumaad ku filan oo ay ku hawlgeli karaan isaga oo sheegay inay ku jiraan marxaladii u diyaargarowga qodidda shidaalkaasi tamarta layrka wasiirku markuu ka hadlayey arrinta tamarta waxa uu soo qaatay leerka wuxuu sheegay sidii uu ku bilaabmay leerku guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland arrintiina runtiina way dadaaleen waxaana ka dhinaa dhinaca nidaamintii iyo in aqoon lagu daro waxaanu sheegay wasiirku in markan dambe dhowr iyo 40 shirkadood oo yaryar ay iskaashadeen oo ay isku tageen balse waxaa loo baahday in la helo nidaam raaco iyada oo aan laga hor imanaynin shuruucda dalka waxaanu tilmaamay wasiirku in nidaamka ganacsiga ee xorta ahi uu u baahan yahay sharci dowlad iyo dowlad fulisa wasaarad ahaan waxaanu ku soo kordhinay sharcigii iyo nidaamkii taasi oo lagu ilaalinayo khataraha faraha badan ee ku gadaaman mar waxa laga weydiiyey wasiirka waa maxay sababta uu hoos ugu dhici la'yahay qiimaha layrku mar haddii ay shirkadihii layrku isu tageen waxaanu sheegay wasiirku in dhibaatada shirkadaha haysata ay tahay transmotro iyo dabraliyayaal aanay haysan marka dabkii ay soo saarayeen waxa luma 40% sidaasi ayaa keenta qiimaha qaaliga ah waxa kale oo uu sheegay wasiirku in habkii ay shirkaduhu u isticmaali jireen magaalooyinka wax laga bedelay tusaale ahaan xadhigga dabka qaada oo la bedelay iyo tiirarka xadhkaha haya oo lagu xidhay kuwa sabad ah iyada oo guud ahaan la joojiyey tiirarkii iyo xadhkihii liitay oo aan tayada lahayn waxa kale oo uu wasiirku ka hadlay macdanta isaga oo sheegay in dalkeenu dhinaca macdanta uu hodan ku yahay sidaas awgeedna waxa uu sheegay inay bilaabeen research lagu ogaanayo noocyada macdanta ku jirta goobaha xaddiga iyo siday u kala qiimo badan yihiin waxaanu sheegay wasiirku in loo baahan yahay in garaadka bulshadeenna sare loo qaado lana fahansiiyo khayraadku inuu yahay hanti ummadeed oo aan cid gaar ahi lahayn iyo deegaan gaar ahi toona aanay lahayn mar la weydiiyey wasiirka su'aal ah miyaanay habboonayn inta aan macdanta iyo batrool toona la qodin in horta la meel mariyo sharcigoodii waxaanu ku jawaabay in sharcigaasi uu horyaallo golaha wakiilada waxa kale oo la weydiiyey su'aal kale oo ah maxaa idinka meel yaalla xadhkahan layrka ee dhibaatadu ka lalato waxaanu sheegay in shirkad England ahi inaga caawinayso oo aanu wadno hawshaasi sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku inay wadaan faa'iidaysiga tamarta qoraxda isaga oo dalkeennu yahay dalalka ugu qoraxda badan
الله محله وبالله التوفيق. سلام عليكم.